filimkan waxa uu ku bilaabanayaa Janaay iyo Rayli oo u safraya jasiiradda Iceland. Safar dheer kadibna waxa ay gaarayaan jasiiradda Iceland. Markii Rayli uu arko buuraha, waxa uu bilaabayaa inuu soo baxsado kaamiradiisa duqda ah uuna sawiro maxayl asaga waxa uu jecel yahay sawir qaadida. Kadibna waxay aadayaan hoteelkii ay jiifan lahaayeen. Markii ay nastaana, waxa ay bilaabayaan dalxiiskooda. Waxay arkayaan biyaha badda oo u maleysid inay qarxayaan. Kadibna waxay aadayaan biyo caafimaad leh oo dabiici ah. Waxay ka qadaynayaan maqaayad u dhowayd hoteelkii ay degeen, waxa ayna ahayd mid buuxdo. Janaay waxa ay ku dheesaa ninkeeda, waxaan hadiyad ahaan kugu keenayaa kaamira casri ah beddelka kaamiradan duqda ah. Asagana waxa uu ku dhahay, aniga waan jecelahay, maxayl sida aan rabo ayaa sawir ugu qaadi karaa, waana sida uu ii baray aabbahayga. Markii ay soo dhammaystaan dalxiiskooda, waxa ay ku soo laabanayaan hoteelka si ay u jiftaan. Waxay soo kaceysaa Janaay saddexda subaxnimo, waxa ayna arkaysaa qarax iftiin weyn oo horteeda ah. Waxay dareemay inuu iftiin ka socdo, kadibna waa uu qarsoomaa. Way soo laabanay, way jiifanay ilaa Rayli uu ka kacshay, calshan si quraacda hoteelka ay u gaaraan. Janaay caafimaad ayay ku soo toostay, waxa ayna aadaysaa quraacda, laakiin ma arkayaan qof jooga hoteelka, xataa kuwii soo dhaweynta. Waxay isdhahayaan shaqaalaha waa la fasaxay ama waa ay jiifaan. Markii waddada imaada, ma arkayaan qof jooga hareerahooda. Wadooyinkana waxay ahaayeen kuwa eber ah oo degan. Waxay ku fikirayaan inay jirto munaasabad, dadka dhanna ay aadeen hal mar si xaflad ay u xaadiraan. Laakiin Janaay waxa ay ku dheesaa, haddii xaflad caan ah ay jiri lahayd oo magaalada dhanna ay aadayso, anakana waa maqli lahayn. Waxay ku sii socdaan magaalada, hal qofna ma arkayaan. Waxay wacayaan ehelkooda, laakiin qofna ma ka qabanayso, xataa ehelkooda waa ay qarsoomeen. Waxay tagayaan maqaayadii buuxi jirtay, ayadana sidoo kale waa faaruq. Waxay isdhahayaan TV-ga bal fiiriya, laakiin asagana sidoo kale waa uu dansan yahay, ma shaqeynayo. Raylina waxa uu isdhahayaa, haddii ay dadka dhan dhiman lahaayeen, waxaan arki lahayn meydadkooda. Haddii saxuunta duushan ay dafileed, waxaan arki lahayn raadadkooda. Way waayeen hal fariin iyo sababta dadka dhan hal mar ay u qarsoomeen. Waaba ayadoo caalamka dhan uu qarsoomay ilaa ay ka mooyee. Hoteelka ayay ku laabanayaan si ay u fiiriyaan inay soo gaartay wax fariimo ah. Waxay arkayaan wararkii ugu dambeeyey inay tahay shalay, aysan jirinna wax cusub. Waxay raadinayaan live-ka meelaha ugu caansan adduunka, laakiin way weynayaan sidoo kale. Kadibna laamiga ayay ku soo laabanayaan, waxayna arkayaan gaarigan. Waaba asagoo darawalkii uu hal mar qarsoomay. Way qaadanayaan si ay ugu fogaadaan magaaladan ay joogaan, mana arkayaan gadaashood qof joogo. Waxay tamaninayaan inay galaan riyo dheer oo aysan ka soo kicin, maxayl uma yaqaanan wax ay sameeyaan. Waxay ku laabanayaan hoteelka shan saac habeenimo, qoraxdana waa ay taagan tahay, mana u qarsoomin sida caadada ahayd. Way jiifanayaan. Maalinkii labaadna waxa ay ku fikirayaan sidee ugu baxsan kartiin jasiiraddan aad ku jirtiin oo xabsiga ah. Sidaas ayay ku fikirayeen ilaa maalinkii xigay laga gaaray. Rayli waxa uu isku dayayaa inuu dejiyey Janaay, waxa uuna u diyaarinayaa qaxwadii ee jecleed. Fikir dheer kadibna waxa ay go'aansanayaan inay ku raaxaystaan waqtigooda. Wax kasta oo ay u baahnaayeenna waxa ay ka soo qaateen supermarketka, maxayl waxay awoodaan inay qaataan wax kasta oo ay rabaan. Rayli gaari kale ayuu soo qaatay si ay u soo qaataan cuntada tirada badan ee ka soo qaateen supermarketka. Waxay dooranayaan guriga ugu khatarsan ee ayaka cajibiyey ay ku arkeen waddada. Way gelayaan si ay ugu noolaadaan, kadibna waxa ay soo gadanayaan dhar cusub. Xaaskiisana waxa ay la yaaban tahay sida u shaqeynaysa korontada ilaa hadda. Wuxuu ku dhahayaa Rayli, tamar dhaliyaha waa makiinad, mana u baahna qof shido, ayada keligeed ayaa awooda inay shaqeyso. Meesha jawigeeda ay iskaga mushaaxayaan, cooska waddada ka baxaya ayayna jiifanayaan, qof u diidayana ma leh sidaas inay sameeyaan. Rayli waxa uu sawirayay meel kasta oo ay aadeen, waa uuna ku faraxsanaay noloshiisa, mana ka fikireen dadka intay aadeen. Laakiin Janaay waxa ay dareemaysay argagax. Waxay ka baqaysay in ayada hal mar la waayo ama ninkeeda, oo ayadana keligeed ay noolaato. Waxaana ka sii nixinaya markii uu ninkeeda galashil gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaray. Waxa aynu ku dhahaysaa, iska taxadarniyahow, maxayl haddii halbowlo uu ku go'o dhiigbax ayaa u dhimanaysaa, meeshaana ma lahan dhaqaatiir, anigana horteeda ayaa ku dhimanaysaa. Ugu dambeyntiina waa ay ka xanaaqaysaa, waa ayna ka tegaysaa ayadoo xanaaqsan. Wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo ubax ayuuna u keenayaa, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu ka taxadari doono maanta kadib. Waxay ku dhahaysaa, waxaan jeclaan lahaa inaan akhriyo buuggii aan jeclay oo aan kaga soo tagay gurigeyga. Aabbihii ayaan hadiyad ahaan ii siiyey, waxaana rabaa inaan ku laabto guriga. Waqtigiisu u socday, cuntada ayaa ku yaraanayso. Waxay ahayd inay cuntadooda yaryareystaan, weliba ayagoo u kala horumarinaya dheydka ay dhacayso. Biyahana waxa ay bilaabeen inay go'aan, maxayl ma lahan xarun ay ka yimaadaan. Rayli waxa uu ku dhahayaa, ka waran haddii aan abuurano khudaar, hilibna aan raadsano, maxayl waxaan baranayaa qaabka loo ugaarsado, xayawaanadana waa ay nool yihiin, mana u qarsoomin sida dadka oo kale. Korontadana waxa ay bilaabaysaa inay go'do, sidaas darteed ayagana ma awoodayaan inay filinjeerka wax ku xareystaan. Waqtigii Iceland joogeen waa uu badanayaa, biyaha hareyaasha ku jirana waxa ay bilaabayaan inay guuraan, xataa biyaha dabaasha waa ay sii yaraanayaan. Maalin kastana xeebta waa ay sii sikanaysaa, noloshoodana waxa ay noqonaysaa sidii ayaga oo xabsi ku jira oo awoodin inay ka baxsadaan xabsiga. Janaay waqtigeeda waxa ay la qaadanaysaa xayawaanada u dhow sida faraskeeda, xiriirkoodana waxa uu bilaabayaa inuu geligishto. Caajiska ay dareemayaan darteed, waxay tagayaan magaalo kale si ay jawiga u badashtaan. Ugu dambeyntiina waxa ay arkayaan nin duq ah oo gacanta ku wata alwaax. Rayli ayaa u ordaya si xaaladiisa uu ogaado. Wuxuu ku dhahayaa, waxaan u baahanahay biyo, biyihii uu haystayna mar hore ayay ka dhammaadeen. Janaay ayuu wacaya si ay u caawiso, kadibna ninka ayuu gurigiisa u raacayaa. Wuxuu ku dhahayaa, magaciigu waa Nelsi, muddo dheer ayaana keligii noolaay, dadkii igu hareeraysnaayna hal mar ayay qarsoomeen, muddo dheer ayaana raadinaya qof bili aadam ah, ilaa aan ka quustay, haddana waxaa sugayaa dhimashadeeda.
sida raylin waxa uu ku dhahay anaka kaliyan manoolin waxa jira abdixaliim cali iyo saaxiibtiisa oo nool hadii aan raadinana waa helayna nelson waxa uu ku dhahay muhiimada ma ahna in aan raadisan qof kale oo nool maxay la dhamaadkin waa uu soo dhawaaday qalaas waxay dareemayaan inuu cajuuskan ka qoostay nolosha oo dhimasho uu sugaayo janay waa ay faraxsan tahay maadaama ay aragtay qof kale oo nool waxayna u xiistay wadankeeda iyo cideeda waxa ayna rabtaa inay la kulanto nelson waxa uu ku dhahay waa imtixaan rabbaani ah alla dadkii oo dhan waxa uu u qaaday jannada bis markii laga reebo dadkii ciqaabta istaahilay si markii anaka aan dhammaysan ciqaabteena aan ugu daba tagna ayaka marka waa inaan anaka imtixaanka ku sabarnaa haddii aan weynay ehelkeena ayaka jannada ayay jiraan anakana waa inaan sabarnaa ilaa uu alle ka xugmiyo meesha aan aadayno wuxuuna sidaas u dhahay waxa uu dareemay inuu dhiman rabo subaxdiina waxa ay arkayaan nelson oo dhintay waxayna ku duugayaan qabuuro u dhowaa gurigiisa uu asagana ku duugay ehelkiisa janayna waxa uu fahansiinaa inay tahay imtixaan ayna ku sabraan rabbigoodana ay isku dhiibaan si uu ugu naxariisto uuna ugu saara dhibaatadan laakiin xaaskiisa isma dhiibin waxa ayna bilowday inay raadiso dad kale oo nool sida ay u heleen duqa oo kale waxaa laga yaabaa inay helaan gabar yar ama naag weyn ama qof kale waxayna bilaabeen inay raadiyaan qof kale oo ku nool dhulka korkiisa janaay waxa ay gelaysaa guri kasta waxa ayna ku dhejinaysaa calaamad gurigii ee ka soo baxdo waxa ayna isticmaalaysaa maabka raylin ayada ayuu la socday bilaa hadaf waxa uuna rabay inuu caawiyo oo keliya ilaa markii dambe uu ka dhaho kasoo kac hurdada aad ku jirtid middaan waa imtixaan alle xaggiisa nooga imaatay sida uu nelson noo sheegay ayadana hadalkiisa ma maqlaysa waxa uuna isku dayayaa inuu dejiyo waxa uuna geynayaa meeshii ugu horreysay ee booqday markii imaadeen iceland wuxuuna ku dhahayaa waxaa laga yaabaa inaan imtixaanka si wada jir ah ugu guulaysano dadkan ay dib u soo laabtaan ama anaka aa ka daba tagna ayaka aysan ahayn ay isla joogaan ayadoo midkood midka kale uusan dhibaato u geysanayn uu ka qoomameyn doono maalinkii xigeena waxa ay ka soo baxeen gurigii ay joogeen wuxuun u mahad celinayaa janaayo maadaama ay niyad u dhistay inay taagan tahay garabkiisa habeenkii markii la gaarana waxay arkaysaa sabir uu usoo diray reyli waana intaa dad kala weynin habeenkeeda waxa ayna go'aansanaysaa inay soo af jarto nolosheeda sawirkeeda oo dhan ayay hal meel ku ridaysaa waxa ayna ku qoraysaa reyli guriga ayna ka qarsoomaysaa reyli markii uu soo kaca subaxdii waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo xaaskiisa waa uuna u qaylinayaa mana u jawaabaysa waxa uuna arkayaa sawirkeeda waxa uuna dareemayaa inay xasuus ahaan ugu tagtay guriga dhan ayuu ka fiirinayaa mana arkaayo waxa uuna bilaabayaa inuu ka raadiyo meel kasta ay isku raaci jireen ilaa markii dambe uu ka arka gaarigeeda uu yaalo badda geeskeeda janaayana ayadoo meyd ahna ay dhex taala badda badda ayuu isku tuurayaa si uu u badbaadiyo xaaskiisa mar hore ayay badda isku tuurtay ee isdishay xaaskiisa mana rabin inay ku noolaato noloshan caajiska badan oo bilaa hadafka ah mana aysan aqooninna wax ay samayso reylina dhinaceeda ayuu ku oynayaa waxa uuna go'aansanayaa inuu isdilo badda ayuu isku tuurayaa nafta ayuu isku celin weyha waa uuna ka soo baxayaa janaayan hore ayuu usoo qaatay gaarigiisa ayuu fuulayaa asagoo rajaynaya inuu ku guulaysan doono imtixaanka sida dadka ay u qarsoomeen camalna uu u qarsoomi doono ama aysan ahayn ee dadka ay soo laaban doonaan gaariga ayuu iska sii kaxaysanayaa waxa uuna rajaynayaa inay nolosha sideeda hore ku soo laaban doonto ama uu dhiman doono sida xaskiisa janaay ama nelsi waddankeena maanta waxaa ka jira abaaro dad ayaa biila'aan iyo baahi heeso saas ay tahayna ramadaan ayaa soo dhow marka intaa la gaarin 10,000 oo dollar inaan u aruurina ayaa jeclaysanay idinkana sadaqada ha yareysaniina waxaa awoodiin ku soo dira nambarkan muuqaalkan waxaa qoray kabtan maajid waxaana codeeyey anigu cabdulxaliim cali waxaana adhiidgareeyey isla kabtan maajid haddii aa keeshay fadlan waliise amran marka koowaad muuqaalkan like saar youtube-ka kabtan maajidna sabskraib saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigeeno filimkana magiciisa waxaa lahaa bokeh anigana cabdulxaliim cali waa inuu muuqaalkan iyo muuqaal ka xigo macasalaama.